warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka xaalufinta deegaanka iyo shididda dhuxushu ku hayso gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada laga shido dhuxusha. Inkastoy dhowaan ahayd markii isuduwaa wasaaradda ilaalinta deegaanka gobolka Sanaag u qaabilsanii uu soo qabtay laba baabuur oo sida dhuxul laga shiday buuraha Siraadley ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo wasaaraddu xabsiga dhigtay, hase yeeshee muddo yar kadib laga sii daayay gaadiidkii siday dhuxushaasi. Haddaba madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo arrintani si weyn uga cadhooday ayaa si adag uga hadlay arrintaasi. Dankii baa wax lagu sameeyey gobolkii Sanaag, waa la fasaadiyey, waxaana fasaadiyey dhuxul, waxaana u sababa gawaaridan waaraadka ee ka imanaysa Boosaaso. Wixii waxaa ku kaca ee markaa laydin keeno waxaanu leenahay waa in la xanuujiya. Nimankan aafada ku haya ee Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ka imanaya ee dalka iyaga macnaha xaalufinaya ee dubjirka siinaya lacagta, waxa weeye annagu odhan mayno Puntland ha joojisay, waa annagaa iska qabanayna kuwa. Ballan waxaan ugu qaadaynaa iyaga iyo baabuurtoodaba inaan dib loo arag baanu ballan ugu. Kalabaad waxaanu leenahay halkaa baabuur baa laga soo qabtay, canameydlayaal bay ahaayeen, dhuxul bay sideen, xeryaha dowladda lagu soo xidhay. Waxaanu ku war helay in halid baabuurtii la sii daayay elka iyo wax garadka iyo mas-uuliyiinta gobolkana waxaan ugu ku wargelinayaa warnina xeradiisa looma ilaaliyo, xeryahana ilaashan. Haddii dib laloo ku soo noqdo dhirta halkaa lagu soo noqdo oo aanay dinaan ceshin gobolka, dhibaatayna ku kala dhacaysa. Xagga dowladda lamaala kale yahay oo maamul baa la kala leeyahay. Waxaanu leenahay wasaaradda dhirta iyo daaqa aad iyo aad iyo aad buu isuduwuu u shaqaynaya. Haddeeruu soo qabtay laba gaari oo soo xiray, waa la sii daayay, lacirkaa laga sii daayay, waa la garan waayay meesha laga sii daayay. Gacan kalaa gashay, aan gacantii ahayn maamul wasaaradda ahayn baa gashay, oo dowladda dusha ha ka timaado, gobolkaasi ha ka qarax. Waxaanu leenahay yaan loo gacan dhaaf. Dhulkii nabaad guur ayaa laga sameeyey, waxaana ka sameeyey dadkii lahaa qolada iyo dhirta ku shaqo lahaa, oo loo gacan dhaafo oo biraiska loo dhaafo iyana waa ujeeddo. Taana maanta wixii ka dambeeya ha layska ogaado maanta tagtay. Cidda u soo baayac mushtir tegaysa ee Boosaaso ka imanaysa halkan imanaysa ilaa Garoowe ka imanaysa ha ka taxadirto dhibta kaga iman doonta. Inaanaan amnigeeda iyo nabadgelyadooda aanaan mas-uuliyadooda qaadi doonin. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga iyo kuwa sharcigaba haddii aanay ka digtoonaan dadka shacabkii markay u soo sheegaan dhuxusha iyo gumaadka iyo xaalufka sida sahlan ay u sii deynayaan, inaanaan ka madax dhaqameed ahaan la shaqayn doonin. Baabuurta la soo qabtay ee halka la keenay, ee aan dhuxushi halka lagu rug, ee aan ganaax mudan, ee xarig mudan, ee halkaa hoon kaga sii dhuftay, de waa wax dowladdii sii deysay oo waa wax aanu la yaabannahay. Hawshaa wixii galay iyo wixii sii daayayba waa haysan. Dhanka kalena, isuduwaa wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi, oo aanu wax ka weydiinay dhibaatadan deegaanka ku habsatay, ayaa yidhi Star TV waa mahadsantihin su'aashaas. Markaan kaaga jawaabo, baaqa waayeelka iyo madax dhaqameedada gobolka ay sii daayeen guud ahaan waa arrin jirta. Sida ay u sii daayeen weeyaan. Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi, isuduwaa wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag, oo aanu mar kale wax ka weydiinay gaadiidka loo soo qabtay xaalufinta deegaanka ee la sii daayay, ayaa ku dooday baabuur baanu ka soo qabanay bisha 12-aadkeedii ilaa 23-aadkeedii, howlgal aanu ka sameynay buuraleyda Siraadley oo hoos timaada tuulada Yufle, gaadiid laba waaraad baanu ka soo qabanay oo candhameedlayaala oo dhuxula. Waanu haddaan wasaaraddan ay howlgal ballaadhan oo juhdi badanaanu ku bixinay ayaa mataqaanaa oo waajibkeenu lagu lahaa gudanno ayaan ka soo qabanay. Waxaan ku soo xidhnay qaybta booliska ee gobolka Sanaag. Baabuurta waxaan u gudbinay anigu haddaan isduwihii qoraal baan sameeyey. Qaybta booliska waxaan u qoray qoraal, halkaa waxaan u sheegay inay u gudbiyaan hay-adaha sharciga oo ay horgeeyaaniin xeelalaanta gudbiyaan. Arrintaa ogeysiina waxaan ka siiyey xeelalaanta, waan gudbiyey ogeysiin baan siiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, ogeysiin baan siiyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaankana, ogeysiin baan siiyey tiyaan booliiska u qoray ogeysiintoodana baan siiyey, maamulka gobolka Sanaagna waxaan siiyey ogeysiin baan siiyey, xarunta sare ee Hargeysa wasaaraddana waxaan siiyey ogeysiin in arrintaa loo gudbiyo hay-adaha sharciga. Halkaas ayaan ku ogaa, waxaan maqlay meeshu shacabka igaga yimid, baabuurta miyaa sii daysan su'aala ma ogi baan idhi. Waan soo kacay kowdii maalinimay ahay, waxaan tegay qaybtii booliiska, waxaan keenay inay joogin. Arrintaa su'aal baan ka weydiiyey qaybta booliiska oo dhowr isdhaafsan igula hadlay, ka hordegi maayo arrintaa. Waxaan gudbiyey anigu hay-adaha sharciga, waxaan xisay xeelalinta guud inay kiiska dhibana iyadaa ka inay baadho baaris kalsina lagu sameeyo, ciddii ka dambeysay arrintaa falkaa samaysay iyo habka lagu sii daayay inay iyadu ay go'aanka gaadho. Cabdiraxmaan Axmed Ilse.